ciribtir ayaa musuqmaasuqa eexda laaluushka iyo luusashada iyo ku takrifalka hantida qaranka soomaaliyeed. Contracti oo si qabda loo bixiyey baa laga hadlay, 12 contract waafajiyo qawaaniinta heer caalami baa la codsaday. Kaabayaashii dhaqaalaha dekedda iyo airborkii in shirkado gacan loo geliyo oo haddana aan lagula xisaabtamin waa xaaraan weeye. Kaalimada shidaalka oo si qabda lagu bixiyey, bacadlaha suuqii bacadlaha oo si qabda lagu bixiyey, guryaha hay-adaha dowladda oo si qabda lagu bixiyey, sida nabad sugidda bangiga dhexe, horumarinta bangiga ganacsiga, Somalia Airline, kalluumaysiga, dhulalka sida qabda loo bixiyey, arrimaha dibadda, shaqaalaha sida lagu qoro iyo dhulkii shaqaalaha ahaa. Ciribtir ayaa musuqmaasuqa eexda laaluushka iyo luusashada iyo ku takrifalka hantida qaranka soomaaliyeed. Haddii ay tahay hay-adaha dowladdu, waxaan mugdi ku jirin in musuqmaasuq baahsan uu ka jiro. Noocuu doonaba ha noqdee, hay-adaha dowladdu saddex bay u qaybsamaan: garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Laan kastaba anoon kala saarsaaraynin, hay-ad u kala qaadaynin, waxaan odhan karaa laan walba oo hay-adaha dowladda ka mid ah musuqmaasuq wuu ka jiraa. Waa laga yaabaa inay ku kala badan yihiin, laakiin wuu ka jiraa baan oran karaa, way caddahay. Qaabka ay sharciyada ay u tiigsanayso oo ay dhulka ummadda ay ku boobayso, iyada hadda boobaysa, boobaysay dhowr jeer baan ka hadalay, hadda boobaysa. Wax allaale iyo wixii jirdiin ahaa waa la dhistay, waxaana dhistay dad sharci been ah oo aan xalaal ahayn lagu siiyey. Waxaan rabnaa dadka ganacsatada ah oo lacagtooda iska gelinaya jirdiinooyinka sida hadda meeshii basaska gobollada ka bixi jireen. Soomaaliya waa dalka adduunka ugu musuqmaasuq badan.